tan iyo intii ka dambaysay safaradii waxkuboolka ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi uu ku gaala bixiyay waddamada deriska ah ee jabuuti iyo ethoobiya waxaa isa soo tarayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo somalilan kaga imanaya dhinacyo kala duwan tallaabooyinkan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo tilmaamaya horumar iyo cilaaqaad wax wada qabsi oo somalilan u horseedi doonaa in ay ka midh adhaliso hayaankeedii geedisocodka ee hasoo taxnaaha muddooyin dheer oo waayahooda iyo duruufahooda xambaarsana tan iyo xilligii ay somalilan dib ula soo noqotay madax banaanideedii fool habowday kunyoaaaoqoyoidankii taasi oo ay mar kale dib u heshay halgana qarhaadh oo naf iyo maalba loo huray kunyoaaaoqoiyokobyoaaaanki So si kastaba ha ahaatee tallaabooyinka madaxweyne biixi ayaa dhinaca kale waxa uu gododkaha ka soo saaray cid kasta oo aan jeclayn horumarka iyo guulaha somalilan u soo hoydaa in badan oo ha ka mid ah dadka indhaha fayow ku eega siyaasadda mandaqadda ayaa sheegaya in sababtaha soomaaliya arrintaasi u carogelisa ay tahay tallaabo muhiim u ah somalilan oo loo qaaday wadada iyo dhanka horumarka geestaha kalena waxaa jira ururu xag jira oo uu ka mid yahay afayeenka argagixisada shabaab oo iyaguna si weyn uga cadooday heshiiska dhexmaray somalilan iyo ethoobiya waxaanay heshabaab somalilan ku tilmaantay maamul ridoobay iyagoo intaasi ku daray in heshiiskan somalilan oo aanay waxba ka qusayn shabaab iyo guud ahaanba soomaaliya waxa ay ku tilmaameen mid xaaraana intaasina waxaay daaha ka fayday in guud ahaanba argagixisada soomaaliya oo hormood ka yahay xasan sheekh in aanay marnaba raalli ka ahayn tallaabo iyo taako horumarineed oo somalilan gaadho haddaba fariintaha ku saabsan guud ahaanba shacbiga somalilan ayaa ah in meel looga soo wada jeesto cadowgaa somalilan oo si barheedh ah u caddaystay in ay geed dheer iyo mid gaabanba eh, -ga u fuuli doonaan waxyeelada dalka iyo shacbiga sharafta badan ee somalilan qof kasta oo reer somalilana ayaa looga baahan yahay inuuak inuu halkiisa ku ahaado askari dhaba oo ilaaliya indhahana ku haya cid kasta oo looga shakiyi karo cadowtinimada somalilan